For years, drought and famine have been a recurring factor in towns and villages across Somalia. Prolonged periods of low rainfall have resulted in chronic shortages of water and had a devastating impact on the lives of the Somali people. Harhar is a small town outside of Galkayo in the Muthug region of Somalia. Here, local communities face the daily challenge of accessing safe and clean water in adequate supply, walking as far as 10 kilometers a day to fetch water. But with the help of the International Rescue Committee, IRC, and the European Commission Humanitarian Aid and Civil Protection Department, ECHO, life in Harhar town and the surrounding area is springing back to life, one drop at a time. mashariicda aan qabarnay marka la fiiriyo baaxadda ay leeyihiin baaxad aad u ballaaran laakiin marka loo fiiriyo baahida ka jirta deegaanadan waxaa is leeyahay waxaa qabateen 30% ayaa dhinaca biyaha ka qabateen weli ma dhowa dhinaca waxqabadka waayo waxaa jira meelo tiro badan oo aan ilo biyaa lahayn watsos ma laha waxaa kaloo jira meelo ay dadku aad ugu badan yihiin oo mar walba ku soo laabta oo isticmaala ceel gacmeedyo kuwaasoo aan daboolnayn oo runtii hawsha noogu adag oo aan ka shaqaynaa ay tahay inaan ka wacyigelino dadka nadaafad darrada iyo ceelashaan afka furan dhibaatada ay bulshada u keenaan. In partnership with ECHO, the IRC has helped mend water sources for the local community, supporting residents like Hawo Tahlil. Hawo fled conflict in her hometown of Mogadishu and is now living in Harhar. Biyaha waxaan ka raadin jiray markii ugu horreysay Galkacyo laga doon jiray booyad ba ayaa la soo saari jiray waa la gadi jiray hadda matoorkaan ma ka doonin jirnay markii macnaha intaan tubadan la soo surin matoorkaan waxaan uga soo qaadan jirnay shirgaamada iyo caadada dhabarkan ayaan ku keenin jirnay hadda maasha Allah waa nala soo dhaweeyey aad baan macnaha ugu mahad celinaynaa. Already, life in the small town is booming with the construction of a new school and a new health center underway, and small-scale farming and businesses emerging in the community. Ceelkaani sida hadda daawanaysaan adinku arkaysaan oo aad u anfacay lagama maarmaan hore ugu ahaa uguna dhabaataysnaa deegaanka xayawaanka ku nool iyo bulshada dadka ku nool marka dee waa waxaan la quuri karin weeye waa arkaysaan xoolihii baa cabaya dadkiiba guryihii dhisanahayo ku noolaaday duurjoogtiiba hameenkii biyaha cabto oo suuqa halkan iska aada waxaan la leenahay thank you aad iyo aad baa loogu nastay. Pastoralist communities are also relying more on Harhar's water sources, with dozens of camels and sheep coming in to drink water here every morning. The IRC established a disaster management committee in Harhar to increase these pastoralists' knowledge of animal health and hygiene practices, as well as address critical issues affecting livestock during various seasons of the year. These district-level emergency preparedness and response committees are comprised of community and religious leaders, members of the local authorities, and women representatives too. These committees are also trained by the IRC to identify disaster risk factors specific to their communities, lead the development of disaster management plans, and mobilize community members to respond when needed. jirooyinkaasi maxaa tiraa dadku xoolaha ayuu ku dhaqan yahay xoolaha haddii ka jiraadana dadkuna way iska jiran yihiin dadku waxay qabaan dhibaatooyin badan nafaqo la'aan ay ka mid tahay. Since 2007, the IRC has partnered with ECHO to improve access to water and sanitation facilities for Somalis displaced by conflict, drought and famine. For now, as Harhar town comes to life and more people flock here, Hawo is optimistic that life will change for the better. Meesha haddii biyo yimaadaan oo biyo la'aan is jirin nadaafaddu waa sarreynaysaa. Yaa dharka la dhaqanayaa, ilmaha waa loo qubaysanayaa, laakiin haddii biyuhu ciriiri yihiin nadaafad ma jirayso. Marka aad baan nadaafaddeenna wax ka bedeleen ba biyaha.
وأنكم أسيهم هذا نصحه ما شاء الله.